guddiga daraaska qaranka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray tartanka shan mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelin doono dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku jiro rooga cagaaran ee la dhigi doono garoonka kubadda cagta ee Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dawladda hoose ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland, gudoomiyaha gobolka Saahil, xubnaha guddida qandaraaska dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo sidoo kale shirkado aad u tiro badan oo ku tartamaya shantan mashruuc ee waaweyn ee ay xukuumadda Soomaaliland ka hirgelin doonto deegaanada kala gedisan ee Soomaaliland. Gudoomiyaha guddidan qandaraaska ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo halkaasi ka hadlay, ayaa furay shirkaasi. Shirkadaha ku tartamaya shanta mashruuc sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu dib ballan qaadaynaa inaan tartan furan oo cadaalada oo transparenti ah inaan idinku qaban doono insha allahu tacaala. Gudoomiyaha gobolka Saahil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa isaguna soo dhaweeyey tartamayaashan ka qayb qaadanaya shantan mashruuc ee laga hirgelin doono Soomaaliland. Qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan saddex gobol ka kooban, waana horumarin laga yaabo beritan in lagu qabto maxaan ku dhahdaa ilaa sacaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay hargeysa unahayn. Horta tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay Jamaal ayaa waxa uu sheegay in ay wasaarad ahaan ku faraxsan yihiin in ay mashaariicdan ay ku jiraan dhaamam waaweyn oo laga hirgelin doono qaar ka mid a deegaanada dalka. Ballanqaadkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ummadda u qaadeen markay tartamayeen oo hirgalay waa hogaamintii wasiirka wasaaradda oo hirgashay, waa dadaalkii maxaa ku madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddu ayaan maanta arkay in halkan hirgal ka tahay. Waa guul qaran sidaa usoo socotana runtii aad baan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay si wanaagsan baa u socotaa. Ka qayb qaatayaashii tartankaasi oo iyaguna dareenkooda ka hadlay ayaa sheegay in ay cadaalad u arkaan sida ay wax u wadaan hay-adda amaba guddida qandaraaska ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta faraxsanahay, waxaan ugu faraxsanahay muddo dheer iyo waddo dheer oo aanu soo haynay oo aanu rajaynayrooga marun ay berbereyesho. Wallahi munaasabad oo munaasabad aad u qiimo badan oo guddigii qandaraasyada oo isku dhan oo Berbera jooga ama Saahil oo si transparenti ah u soo bandhigay garoonka Berbera cidii ku guuleysan lahayd. waxaan u arkayaa anigoo ka socda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha si feer ah oo furan inay ka qaybgalayaashu ay u yimaadeen oo uga qayb galeen tartankii ceelasha biyaha. waxaanu aragnaa inay si aad iyo aad u qurux badan oo cadaalad badan ka muuqato oo transparent ah qof walba ku qanci doono ay u socoto hawshu. Mashaariicdan oo ahmiyad weyn u leh shacabka Soomaaliland ayaa waxay kala yihiin samaynta rooga casriga ah ee garoonka kubadda cagta ee Berbera, dhismaha xarunta waxbarashada iyo sayniska ee Hargeysa, dhaam laga qodi doono deegaanka Allaah ee Baday, dhaam kale oo laga qodi doono degmada Taleex, iyo sidoo kale riig biyood laga hirgelin doono deegaanka Wada Bariis ee gobolka Maroodi Jeex. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.